gudoomiyaha xisbiga mucaaradka m r d ee jamhuuriyadda jabuuti daahir axmed faarax uu haatan booqasho ku maraya dalka kanada ayaa shaaca ka qaaday in asxaabta mucaaradkii ay taageerayaan garabka hubaysan ee loo yaqaana fruit haddii ay halgan hubaysan ka bilaabayaan waqooyiga jamhuuriyadda jabuuti. daahir axmed faarax oo ku magac dheer daf ayaa waraysi uu siiyey v o eda faahfaahin kaga bixiya waxyaabaha ay kaga soo horjeedaan dowladda jabuuti. waryahayaga xuseen barre aadan oo washington jooga ayaa ugu horrayn weydiiyey waxa uu xaalay kala hadlay jaaliyadda reer jabuuti ee dalka kanada oo uu kulan la yeeshay. halkan waxaan ku joogaa, ziyaaraan ku joogaa dalka kanada oo markii labadan jeer ku imaado, iyadoo la xidhiidha ziyaarada ayaa xalay waxaan la hadlay dadka reer jabuuti ee jooga kanada, dad walaalahay oo kale oo soomaaliya oo martino ahina way joogeen. waxa aan ugu dhawaaqay ku celceliyey inay ka qayb galaan halgankan ugu jirno isbeddelka dimuqraadiga ee jabuuti. in muddaaba waxaad ku sugnayd dalka dibaddiisa, marka adigu maadaama aad mucaarad tahay, maxaad dalkii jabuuti ugu noqon weyday? walaal, dalka gudihiisa waa run ma joogay, marka in badan ayaan dalka gudihiisa ka halgamayey. waxaan uga soo baxnay waxay tahay in halgankii sidii aan jeclaa inaan u wadi kari waaye uu talisku ka hor yimiday. ta kale, gudaha iyo dabaddu way isku baahan yihiin. halganka guduhu hadduu waayo wax dabadda ka xoojiya haddii uu waayo waa ma dheli tira xusbiga dadka intiisii kale madax hadday ay tahay iyo hadday tahay halgamaa caadiyaba dalka gudihiisa waa joogaan. may adduunweynaha aan indhihiisa ugu soo jeedino dalka gudihiisa waxaa ka socda dhibaatada umadda haysata, xoriyad la-aanta, dimuqraadiyad la-aanta, cadaadinta iyo lasuciriiriga. kolka waa hawl halganka la xidhan waxaan dabadda u joogo. laakiin sidaynu ka warqabno, waxaa jiray wargeys aad soo saari jirteen oo jabuuti kasoo bixi jiray, marka miyaanay taasi ahayn fursad la siiyey mucaaradka? wargeysku runta waan lahaan jiray 1999 ayaan aasaasan toddobaadlu ahaa loqonufo jibuutiyaan baa la odhan jiray. dhibaato badana waa soo maray, run ahaantii ma fududayn soo saaritaankiisu. haba saate waan ku adkaanay. wargeyska qurahaatee mucaaradka soo baxayuu ahaan jiray tan ilaa iyo 2007 oo la mamnuucay. dee mamnuuca la mamnuucayn waxay ku tusaysaa in dimuqraadi aynay meesha oolin. maxaa ugu weyn haddaba aad idinku kaga soo horjeedaan dowladda jabuuti? waxaan kaga soo horjeedna dowladda jabuuti waxa weeye walaal, xorriyadda waxaanu qaadanno gaalka ugu xirhoonay 1977-kii in ummaddu ay ku noolaato xaq, cadaalad, sinaan, walaaltinimo iyo horumar ay ku noolaato. cidda ay howlaha u dhiibanayso iyadu ay xulato, cidda ay u garan weydana ay ka qaato, in ummaddu ay hesho nolol maalmeedkeega ku filan, ayna camal hesho, ina caafimaad hesho, ay mabsuud ku noolaato ayaan macalinka u qaadanay. tii meesha kuma jirto. maantada aan wala hadlayno 80% kama yar hadda ayna ka badnayn dadka saboolka ee ku nool dalka jabuuti. halaga baxaan nidhi oo isbeddel hala suurageliyo. saboolnimada waxa dee sabab baa keenaysa oo waxa keenaysa waa dimuqraadiyad la-aanta, waa maamul xumada, waa xisaab la-aanta. ma aha wax caadiya in ay xusbi qura ahaatay ka taliyo 72 in ka badan dalka isaga oo wax wanaagu falay oo ummaddu ugu xilanaysa aynay jirin. ma aha, waa inay madax banaanaada asxaabtu madax banaanaato, waa in ururada dadku ay madax banaanaadaan, waa in doorasho xaqiga ay dhacdo. laakiin gudoomiye, waxaa jirta in tiraba laba doorasho sanadihii u dambeeyey ay jabuuti ka dhaceen oo aanay mucaaradku kasoo qayb gelin. maxaa ugu wacan arrintaas? waa run, 2005 iyo 2008 doorashooyinka kama aan qayb gelin. waxaan ugu qayb geli weyna waxay tahay ka qaybgalku wuxuu soo kordhinayaan arki weynay. 2009 waan ka qayb galay, 2003 waan ka qayb galay, 2009 waan ka qayb galay. waxaasoo dhan waxay soo kordhiyaan ayaan weynay. leanna run ahaantii doorashadu xaq maaha oo markasta waa la maruursanayay sidii aan ummadda waanan tusnayna in la maruursanayo. ummadda indhahigan ayay ku aragtay wixii dabadda report ka yimidana nibasidiisu ayuu u sheegay. halka waxaan idhi dee u xalaalayn mayna un boobka mar walba ee waa in dhan looga joogsado si adduunyada indhahiga lagu soo jeediyo doorasho xumada jabuuti ka socota. dowladdu inta badan waxay idinku eedeysaa inaydan lahayn barnaamij siyaasadeed oo cad. maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? waxaan leenahay dowladdu hadday dowladdu ay ka dhaadhacsan tahay inaanan barnaamij lahayn, oon male lahayn, waxba aan islahayn, maxay dee doorashada nagu ogolaan lahad inaan doorasho xaqi dhacdo oon tartan xaqi hidho? laanna haddaan barnaamij lahayn si ay sheegayso ummadduna dooranba mayso, oo marka iyadaa la dooranaya. halka haddii aan waxbaba islahayn sida ay leedahay, maxay nooga cabsanaysaa asxaabteeda u mamnuucaysaa, sida xusbigeyga oo 2008 July la mamnuucay? maxay jaraadkeyga u mamnuucaysaa? runtu waxay tahay barnaamij waan leenahay, barnaamij ka wanaagsan baan leenahay xusbiga talada haysta, ku dhisan midnimo, cadaalad, ku dhisan dimuqraadiyad, ku dhisan horumar, ku dhisan wadatashi. laakiin gudoomiye, siyaasiyiintu marka ay doorashooyin gelayaan iyo marka ay shacabka la hadlayaan, inta badan waxay ka hadlaan arrimaha si guud.
idinku maxaa gaar ah aad haysaan ee qorshaha anagu waxaan leenahay wax gaar keenayna waxa weeye qorshaha iyagu waa balaadhan yahay wuxuu saameynayaa xagga siyaasadda wuxuu saameynayaa xagga administration-ka xagga dhaqaalaha xagga bulshada xagga dhaqanka ayuu saameynayaa kasoo qaad siyaasadda oo kale anagu waxaan leenahay siyaasadda lagu laalay cirka ee madaxtooyada uu lagu laalay waa in la soo dhaadhiciyo oo maxaahidana local authorities la sameeyo marka u horeysa ay ummaddu danaheega hoose ay ka tashan karto ay xaafad kasta danaheega hoose si runa tani maxaahidana maqaarka dhalan haabista imika la sameeyo maaha tu runa awooddeediile oo maxaahid maaliyaddeediile la suura geliyo takale anagu waxaan doonaynaa waxaa la yidhaha majliska ummadda matale ee national assembly-ga loo yaqaano baarlamaanka ha baarlamaanka ayaan leenahay ninka maanta ninka dibitaataha ee jabuuti joogaayey cid u matala ma jirto qowmiyadna ma matalo qaranna ma matalo ee jaabkiisa ayuu matala annagu waxaan doonaynaa in ninka baarlamaanka ee dibitaatahii uu noqdo ku dadka matala oo ummaddu la xisaabtanto laakiin mucaaradka jabuuti waxay u badan yihiin dalka dibaddiisa waxaana jira ururo kala duwan oo sheegta inay mucaarad yihiin marka hadduu xaalku sidaa yahay siday ku suurtagelaysaa inaad taageero ka heshaan dadka gudaha dalka jooga run ahaantii mucaaradku waa midaysan yahay ma kala jeejeesno jabuuti waa la yaqaanaa mucaaradka runta halkuu joogo ciduu yahay waa la yaqaanaa afar xusbi oo la sharciyeeyey baa jirta 2022 oo xusbigay uu ka mid yahay afarta xusbi way midaysan yihiin run ahaantii UAD waxa la yidhaha ayay dalad la yidhahda ayay ku midaysan yihiin siba saddexda waaweyni waxa kale oo jira urur hubaysan ayaa jira oo fruud la yidhaha oo isaguna la wadaaga maxaahidana aragtida mucaaradka sharciyeysan wadaaga ayaa jira waxaad carabka ku dhufatay xisbiga fruud waxaan ognahay in 1994 xisbiga fruud uu la heshiiyey dowladda islamarkaana uu iminka ka mid yahay isbahaysiga EMB ee talada haya fruud magaca fruud waa magaci jabhadii halganka hubaysan bilowday 1999 qayb ka mid a ayaa waa run la saxaatay heshiis 49 taliska oo xukuumadda qaarkood maanta ay ku jiraan 2011 heshiis kale ayaa dhaca oo qaar kale ayaa soo galay laakiin maanta fruud waa xoogsaday buuraha waa joogaa waqooyiga dalka waa joogaa waxa uu halkaa u joogana waxa weeye waxa anagu aan doonayno halka mucaaradku haddii aan rayid nahay haddaan fruudkaan nahayba waan midaysanay wax midana waan doonaynaa kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka MRD ee jabuuti daahir axmed faarax oo khadka telefoonka ugu warramayey wariyeena xuseen barre haddaba xukuumadda jabuuti ayaa iyadu iska fogeysay eedaynta ka timid gudoomiyaha mucaaradka daahir axmed faarax waxayna ku tilmaantay daahir axmed nin dibadda ku nool oo aan ka warqabin wadciga gudaha ee jabuuti haddaba waxaan khadka taleefanka kula xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee jabuuti yaasiin cilmi buux waxaanan ugu horreyn weydiiyey waxa uga jawaabay eedaynta ka imanaysa dhinaca mucaaradka dalka warhayo oo magaalada waxa ka dhacay wixii jiraba ah warhay weeyaan dalku dee magaalada isbedel weyn baa ku dhacayo maxaa ahayd dadaal weyn baa la galayo iminka tau dambeysanba haddaan kusoo qaato wuxuu ka hadlayay goboleynta dalka ee magaalada sadde south khalijaasooga awoodda dadka shacabiga la siiyey ee dadka maxaa ahayd shacabiga ay iyaku ismaamulayaan ee la sameeyey uu yidhi waxba kama jiraan uu leeyahay taay maxaahayd oo kale isagoona arkin aanan joogin magaalada saa 2006 baa la sameeyey isagoo halka ugu maqnaa isagu dalka maxaa ahayd kolkii la sameynayay sharcigaasi waxaan idhi kasoo wada qayb gal oo xisbiyadii oo dhan waa loo yaaray waxa dee tacajabatan uu leeyahay adiga oo isku sheegaya oo leh xeerkan ku dagaalamaya waxaan nahay dad ma garanaysa dowladda ka horjeeda oo mucaaradaan nahay oo mucaarad sharciyeysan baan nahay jabhadna waa la xirannahay wax aan islahayn weeyaan amba jabhad amba jabhad unbaa tahay amba waxaa tahay xisbi mucaara maxaa ahayd yaa tahay waa tahay wuxuu sheegay in ururkoodu iyo ururo kale oo mucaarada inay xiriir la leeyihiin oo dhammaan isku wada xiran yihiin jabhaddan fruud uu yidhi waxay haatan isku hubaynayaan hubna ku haystaan dhinaca waqooyi ee waddanka adigu wasiirkii arrimaha gudaha tahay bal waxaad nooga warantaa jabhaddan fruud jabhaddan uu sheegaya isagu warumhayay waxa weeyaan dad waagii kolkii xisbiga fruud qoladani maxaa ahay jabhaddani fruudka waagii 1991 ay dagaalka bilaabeen waxay ahayn qaar dad reer jabuuti iyo qaar ay soo kaxaysteen oo xagga etoobiya ay kasoo kaxaysteen oo yaa ku jiray kolkii 1994 ala kala seexday nabadda ay xisbi ay iyaku noqdeen ay kasoo qayb galeen magaradasa dowladda kasoo qayb galeen in baa ka hadhahayd intii dabadeedna oo madax ka ahaa ninkii odayga dhintay axmed diini allah u naxriiste kolkii 2011 isagana xiriir lala saxday sharci kale lala saxday
وصوغ على مقرر سجل وحزبه وقاطه لو شرعي حزب جيسي دور قف دور بهايل قف أو كريم مدير هالكاسي وهو يدسين دول دواعي تاجر تصير دات كاسي صحيح وسيسو صحيح دي ولا شيء دات كي وح أيوب بليه كواي ودات بور عضها يتوبيا وأنا كنا قن كرين دل كوجي واحد يلان إني لوكا إسكفر ديانا دات كبعدان دات كا مقرر سا حول جريتة بعدان أي وح يراه يستان كقطان iyey bilaaben wuxuu waa dad ay kaaya ma ahin magaraysa cid dad wixii dhowr qof oo rajibto ku jirtay dhowrkii qof laga kasoo gashay waa tahay waa hagaag laakiin wasiir waa tahay laakiin wasiirka arrimaha gudaha jib aan ilaahay arrimaha dibadda Djibouti ayaa isagu sheegay in